calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada khamiis ah qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo afka furtay isla markaasina digniin culus u diray madaxweyne farmaajo kana digay in waqti uu ku kororsado hase ahaatee 8da Febraayo wixii ka dambeeya uusan waqti ku darsan karin ayadoo heshiis lagu ahaynin afka ayay soo furtay midowga musharaxiinta mucaaradka uu hoggaaminayo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale war ka soo saaray shirka wada tashiga ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyaga oo ku baaqay in laga qayb geliyo dad aad u fara badan war saxaafadda ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in golaha uu rajo wanaagsan ka qabo in shirka ay ka soo baxdo natiijo ay ku qanacsan yihiin inta shirka joogto kuwaas oo ka maqan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan mudaxileedka dowladda gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waqtigiisa ku egyahay 8da Febraayo isla markaasina saacada uu dhiman tahay shir jaraa'id uu qabtay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo gadaashiisa ay taagan yihiin musharaxiinta mucaaradka oo ka mid yahay Xasan Cali Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sharif Xasan Sheikh Aadan ayaa waxa uu yiri muddo kororsi la aqbali maayo isla markaasina waxaa la doonayaa shirkaasi in la ballaariyo isla markaasina laysla ongolaado wax waliba oo wada tashi ahi saamilayda siyaasadda ay isugu yimaadaan shirweyne isla markaasina dalka meesha loo jihaynayo ongolaasho lagu wada sameeyo qoraalka musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu sheegay in aysan aqbali doonin in dalka ay sii maamulaan shakhsiyaad iyo hay-ado uu dhammaaday waqtigoodii dastuuriga ahi golaha musharaxiinta ayaa shaaca ka qaaday in keliya 8da Febraayo looga gudbi karo heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ahay si looga hortago qalalaaso hor leh ugu dambeyntii musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey amniga dalka iyaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka gaabisay la dagaalanka ururka Al-Shabaab isla markaasina magaalada Muqdisho ay tahay meel aad u cabsi badan isla markaasina ammaanka faraha uu ka baxay si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka oo kulankoodii kadib war saxaafadeedka la hadlay ayaa sheegay in marnaba aanan madaxweyne Farmaajo laga aqbali doonin in uu muddo kororsi sameeyo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb iyo arrinta gobolka Gedo oo halkaasi isfaham hordhacahi laga gaaray hase ahaatee inta badan laysku cakiran yahay waxaa maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ka socda shirka wada tashiga ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa maamul goboleedyada dalka shirka ayaa saacadihii lasoo dhaafay diiradda lagu saaray qodobo xasaasi ah oo ka mid tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland gaar ahaan xiisadda taagan gobolka Gedo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa wada hadallo saacado badan socday kadib isku soo dhawaasho ka gaaray arrinta gobolka Gedo oo si weyn isugu hayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland sida aan xogta ku helnay arrinta gobolka Gedo gaar ahaan gacan ku haynta iyo doorashada ka dhacaysa Garbahaare ayaa xalinteeda loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Qodobada la isku fahmay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahay in magaalada Garbahaare ee caasimadda gobolka Gedo la geeyo ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM sidoo kalena kaalin ku yeelato Jubbaland maamulka magaaladaasi. Shirka wada tashiga arrimaha doorashada ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa weli jira qodobo kale oo aan weli heshiis laga gaarin halka qodobada qaarna madaxda ka gaareen isfaham hoose gabagabada shirka haddii dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay xalliyaan khilaafka u dhexeeya waxaa la filayaa in ay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ahi oo ku aadan qodobadii lagu heshiiyey si kastaba ha ahaatee qodobo waaweyn ayaa dhiman oo halkaasi la doonayo in lagu heshiiyo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo maxkamad ciidan ka hirgelinaysa dowlad goboleedyada dalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa kormeeray xarumaha iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan laamaha garsoorka dalka isagoo kulan la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Maxamuud Axmed Dalab guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Cornel Xasan Cali Nuur Shuute xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida sidoo kale waxa uu kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan Xasan Xuseen Xaaji ayaa ujeedka kormeerkiisa la xiriirtay u kuurgelidda hannaanka shaqo iyo howlaha baaxadda leh ee ay qaranku u hayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale tilmaamay in kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta uu ku qotomo sidii maxkamadda ciidamada looga hirgelin lahaa guud ahaan maamul goboleedyada dalka isagoo ballan qaaday in wasaaradda gaashaandhigga ay ka qayb qaadanayso sare u qaadista aqoonta saraakiisha ka howlgala maxkamadda iyo garsoorka ciidamada qalabka sida fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo shirqool siyaasadeed ka dhan ahay filo Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho
madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa kulamo siyaasadeed oo dhinacyo badan leh ka wada magaalada Muqdisho kaas oo daaran xaaladda siyaasadeed ee dalka isla markaasina 8 Febraayo kadib waxa uu doonayaa in dowladda federaalka Soomaaliya awood looga wareejiyo xilka mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa si gaar-gaar ah ula kulmay bulshada qaybaha kala duwan isagoo kala hadlay arrimo la xiriira xaaladda dalka iyo sida ugu haboon ee loogu gudbi karo marxaladaha adag ee lagu jiro sidoo kale madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa la kulmay beelweynta jireer weyne kuwaas oo tabasho badan ka qaba awood qaybsiga dalka iyo arrimaha doorashooyinka maalmo ka hor Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa Muqdisho kula kulmay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan midda doorashooyinka oo bilihii u dambeeyay oo khilaaf xoogan uu ka tagnaa shalay ayay ahayd markii Cabdi Xaashi Cabdullaahi sheegay in shirka dhuusamo reeb ka socdo uu yahay mid aad u fashilmay isla markaasina dhankiisa uu qaadacay hoggaamiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa dhaliilsan hanaanka dowladda federaalka ay ku wajahayso arrimaha doorashooyinka isagoona ka digay in xaaladda loogu sii dari karo si kastaba ha ahaatee siyaasad xooggan ayaa magaalada Muqdisho ka socoto isla markaasina 8 Febraayo lama oga wixii dhici doono dhinaca kale muxuu ahaa dagaalkii xoogganaa oo maanta jeneraal Xuud ku soo qaaday magaalada Baladweyne Cabdiraxmaan Xuubey oo ah afhayeenka jabhadda uu hoggaamiyo jeneraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Baladweyne Xuubey ayaa sheegay in ujeedka weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadkooda uu ahaa sidii ay ku soo furan lahaayeen ilaa 6 qof oo dhalinyaro ahay kuwaasi oo ku xiran xabsiga nabad sugidda xerada lama galay ee ku taala gudaha magaalada Baladweyne sidoo kale afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay inay dagaalka si degdeg ah u joojiyeen kadib baaq uga yimid odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi waxaan tixgelinay oo aan aqbalnay codsiga degdega ahaa oo inooga yimid odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ahaa inaan dagaalka joojino dibna ugu laabano fariisinkeena iyagana ay ka shaqaynayaan sidii loo sii deyn lahaa dadka gardarrada u xiran ayuu yiri dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Baladweyne iyo maamulka degmadaasi oo ku aadan weerarka ka dhacay halkaasi xaaladda ayaa haatan ah mid degan waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee dhowr mar ayay hanjabaad culus soo jeediyeen jabhadda jeneraal Xuud isla markaasina ku baaqeen in gebi ahaanba Hirshabeelle laga saaro Baladweyne dhinaca kale mid ka mid ah qodobadii looga hadlay shirka dhuusamo reeb oo isfaham laga gaaray xilli weli uu magaalada dhuusamo reeb uu ka socdo shirka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in isu soo dhawaasho laga gaaray hal qodob madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid oo BBC da u warramay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda uu shirka si habsami leh u socdo waxa uu intaasi ku daray in ay jiraan qodobo isfaham laga gaaray Cali Ciid ayaa carabka ku dhuftay in qodobka soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka ee gobolada waqooyi ama Soomaaliland ay dhinacyada isfahamka gaareen qodobkii ugu horreeyay oo ah dhanka Soomaaliland inta aan ogahay isfaham aad u ballaaran ayaa laga gaaray waxna way ka dhiman yihiin ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka galmudug waxa uu intaasi ku daray in wadaxaajoodka qodobka soo xulidda xubnaha baarlamaanka Soomaaliland ay ku lug lahaayeen gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar si kastaba ha ahaatee maalintii labaad ayuu shirka ka socdaa dhuusamo reeb isla markaasina waxa aad u culus qaabkii loogu heshiin lahaa guddiga lagu murusan yahay iyo gobolka Gedo oo ah meesha khilaafka ugu xoogan uu ka taagan yahay haddii qodobadaasi ay ku heshiiyaan doorashada ayay ku heshiinayaan kadib calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid